isagoo oo ku tiiqtiiqsanaya aflagaadada Soomaaliland oo ah deegaamada uu ka soo jeedo ayuu ka soo muuqday magaalada Muqdisho. War raysal wasaare ku xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo weerar afka ah ku qaaday Soomaaliland. Waxana uu noqonayaa siyaasigii ugu horeeyay ee xilka qabta ah waddanka Soomaaliya isaga oo ka soo jeeda Soomaaliland sidan oo kale uu hadlo. Biri ka maalinse waxa uu soo codsan doonaa cafis isaga oo doonaya deegaamada Soomaaliland inuu dib ugu soo noqdo. Haddaba maxaa sababay Saalax Axmed Jaamac inuu sidan u hadlo? Warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa. Raysal wasaare ku xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ee bariga Soomaaliland ayaa madal ilyartu isqabatay ka weeraray deegaamadiisa iyo aragtida dadka uu ka soo jeedo. Waxana uu sheegay inay tahay mid dhaawacaysa dastuurka Soomaaliya iyo midnimada uu isagu aaminsan yahay ee xilka ku hayo. hase yeeshee xilkiisa iyo aragtidan uu aaminsan yahay ayaa ah wax isku lifaaqan maadaama uu markii horeba ahaa reer Soomaaliland aaminsanaana. aragtida laga aaminsan yahay dalka uu u dhashay iyo dadka uu ka soo jeedo. dadka uu hadalkani u jeedinayay ayaa si weyn ugu qoslayay weerihiisa. waxana isu qaban la'aa qaabka uu u hadlayo iyo go'aanka waddankiisu qaatay oo ah mid aan laga laabanayn. dastuurka Soomaaliya oo u gaar ah sida oo kale Soomaalilandna aanay qayb ka ahayn. ayna samaysteen dadka waddankaasi midnimadiisa aaminsan ayaa ah mid aan Soomaaliland u oolin. taasi oo uu qof kasta oo magaalada Muqdisho ku sugani dareemi karo xaqiiqada halkaasi taalla inay tahay mid biyo kama dhibcaan ah. Axmed Nuur Guruje oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliland oo la yaabay weeraha raysal wasaare ku xigeenka waddanka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa bartiisa Facebook kaga faallooday weerihii iyo aflagaadadii uu kula kacay shaqsiga kani deegaanka uu ka soo jeedo. waxana uu yidhi waagii hore fanaaniinta Beesha Isaaq ayaa ka qoslin jiray dadka reer Muqdisho. haddeerse buu yidhi waxaa ka qosliya siyaasiyiinta Beelaha Isaaq kuwaasi oo u mujaajilaya. mas-uulka kan magaalada Muqdisho ku sugan ee xilkiisa ilaashanaya ayaana hadallada ka soo yeedhay ay yaab iyo amankaa ku noqdeen. dadkii madasha kula sugnaa iyo kuwii maqlay hadalkiisaba taasi oo ay ka muuqatay tiiqtiiqsi iyo dhaliilid go'aanka shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay qaateen 1919kii iyaga oo markii horena dowlad madax bannaan ahaa hase yeeshee isla doonayay shanta Soomaaliyeed oo hal dowlad ka noqdo oo awood badan bariga Afrika. hase yeeshee arrintaasi oo baabacatiba la noqotay kadib ayaa waxa ay la soo noqdeen madax bannaanidoodii. waxaase jira had iyo jeerba siyaasiyiin Soomaaliland sheegay inay matelaan kuwaasi oo u shaqo taga magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. waxana ay aflagaado joogto ah kula kacaan shacabka Soomaaliland iyo deegaamada ay ka soo jeedaan iyaga oo shaqadooda ilaashanaya. haddii aanay sidan samayna waxa ay waayayaan xilalka ay hayaan iyo sida oo kale masabka ay halkaasi ka beeqaaminayaan. siyaasiga sidan u hadlaya ayaa aragtidiisa iyo xilkiisu ay yihiin kuwo isku mar dhammaanaya. beri ka maalina waxa uu soo qoranayaa waraaq cafise oo uu ku doonayo inuu waddankiisii dib ugu soo noqdo isaga oo ka xuubsiibanaya aragtida Soomaaliya ee uu xilka ku hayay. tani ayaa marar badan ku soo noqnoqotay Soomaaliland iyada oo golaha wakiiladuna ay ka soo saareen sharci adag oo lagu xakameynayo. dadka sidan oo kale u dhaqmaaya ee sumcadda Soomaaliland siisanaya xilka kadibna iska soo guryo noqonaya. sharcigaasi si ayaa markii ugu dambeysay waxaa loo jabiyey Beyle oo ahaan jiray wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo waqtigan xaadirka ah ku sugan deegaamada Soomaaliland isaga oo weli calanka u sida aragtidii uu xilka ku hayay. Saalax Axmed Jaamac ayaa noqonaya mas-uulkii ugu dambeeyay ee aflagaado kula kaca Soomaaliland isaga oo Soomaaliya xilka haya. dhacdooyinkan iska daba imanaya ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaana ah kuwa dadka reer Soomaaliland aan ilaa iyo hadda waxba uga meel ool.